madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya Cornel Thomas iyo saraakiil kale. Kulanka u dhexeeyay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo taliye Thomas ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab, taageerada howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya, iyo arrimo kale oo ku aadan maamulka. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ka dalbaday in deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland laga bilaabo howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka. Sidoo kale, kulankani dhex maray madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo taliye Thomas ayaa waxa uu ku soo aadayaa ayadoo maalinnimadii shalay magaalada Kismaayo uu soo gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawa Yuusuf Raage, isla markaana ka wada hadleen howlgallo laga bilaabi doono deegaanada maamulka Jubbaland. Nuur Muxyiddin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dollar oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus, shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo maal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Gacaliso, waku salaam. Salaam rabay awe lacagti biilki maanta. Lacagtaaga qiimo badnaa tani? Intaas sana ku dubaray, maanta haddaad lacag hayn aragaagi dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaahda maad iskale. Yasar Allah. Soo cus, anigu sheega. ina ooyayga soo dhumar dambe ima burinaysa bajaajan ku guuleysta qul ma hana ana ku qayb dib dambe ima burinaysa ku dhaxal dhaka bacad dhagaan ku dhaga bajaaj lacag tan kale sa adiga haya haya farxad ii sheeg anagu waxaan ku guuleystay 10 garan oo dahaba oo laba wallahi shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ku soo kordhisay ku shubo ku guuleyso macamil ku shubo karko hadalka ama internet Somtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale badan.